gabadha walaashayda waa xabsa maxamed luqman la dhahaa. gabar oo ganacsade ahayd iskool mar dhow soo dhamaysay. iskoolka markay soo dhamaysay ganacsi ay ku biirtay. ganacsiga hataana anigaa u furay. markaan gabar yar oo 22 jir waaye. marka waxaa laga afduubtay iyadoo dukaankeeda joogta ayaa laga waday. gabar ayaa waday dukaankay ka waday. waxay tiri meel gabar oo maaragtay maraan gadaal ka wareysanay oo ganacsi waxba kala dhexeeyeen aa waday meel kayoole la dhahay geysay. weligeeda aysan tagin. meesha markay geysay xilli oo waxay ahayd oo maqrib ah salaada la gaaray. salaaday tukanayna dhahday. salaadii ay tukatay iyadoo salaadii tukan aysan ka bixin oo sujuudda ku jirta ayaa 2 nin oo rag ah ayaa u imaaday wayna qabteen ay dhahday. dhuuntay qabteen afkay maaragtay waxyaalihii oo meeshii ku yaalay oo maaragtay oo qashinka ay afka u aruuriyeen way ceejiyeen. hataa waa dhiman gaaray dhahday. maaragtay xoogihii oo jaraaxada maaragtay meeshay kasoo gaartay. adeelaa kulli xaal meeshii markii laga afduubtay talaadadii ay ahayd ilaa hadda way maqneed. waxaa nagu maqaalo ah in gabadha la helay. warkaas maxaa ka jiro? ha gabadha waa la helay. saakaana lasoo helay. waxaa laga helay meel oo maaragtay xaafada kayoole meel kamid ah iyadoo guri ku jirto. raggii oo afduubteen markii oo baadagoob lagu qabtay ayaa meesha ka xarreen. gabadhana waxay isdareentay in maaragtay uusan qof la joogin. way qaylisay. jiiraankii ayaa maqlay. jiiraankii ayaa u imaaday. markaan albaabkii quful muusan saarnayn waa laga furay waa laga soo bixiyey. markaasaa markay kasoo saareen ay booliista u geeyeen. sidee lagu helay gabadha? gabadhii dawladda baadagoob ay ku jirtay. raggii waxaa ka dambeeyey daba ordaysay way isceersanaayeen. laakiin maadaama ay gabadha guri ay ku xirneed aan la garanaynin ayadoo guriga ku jirtay maarata intaasoo beri ay joogtay ay isdareentay inay keligeeda ay tahay uusan maaragtay xarig ku xiran yahay oona uusan qofna la joogin. 5 beri ay meesha ku jirteen aysan waxba cunin. waa tahay si guud marka helitaankeeda ayaa gacan ka geystay? si guud waxaa ka geystay dawladda oo maaragtay Kenya ka geystay. marka gabadha la helay jirkeeda wax dhaawacyo ah ma ka muuqdeen? ha wejigeeda iyo gacmaha ay maaragtay aad ay ka muuqdeen dhaawacyo. waa tahay hadda xaalkeeda waa sidee? hadda xaalkeeda isbitaal ay ku jirtaa. filimba ayaa ku socota. maaragtay xoogahoo jirkeedii masolskii dhan ayaa dhacay. jirkeeda ayadaas cunaysay intaasoo beri ay joogtay. jirkeeda waa is cunaysay. hadda alxamdulilah hadda filimba ayaa ku socota. ma jiraan cid ilaa iyo hadda loo soo qabtay falkaasi ee afduubka? ha cid way jiraan. cid loo soo qabtay kuwana maaragtay oo gacan haddana weli laguma dhigin. laakiin inay maaragtay maanta iyo xalay dhan waa la daba ordaayay. marka qaar laga hayaa jirta waana la ogyahay waxay fal ka galay. dawladda way ka warqabtaa wayna soo qabanaysaa. hadda xaggee wax marayaan? hadda walaahi meesha waxay meesha marayaan. hadda waxay loo taagan tahay waxaa waye gabadha isbitaal ay ku jirtaa. anigana isbitaalkaan joognaa. meesha maaragtay aan gabadha iskaga daaweynahayna. qorshihiina marka muxuu yahay? qorshaheena waxaa waye dawladda waxaan ka dalbanaynaa in maaragtay nimankii oo falkan galeen inay maaragtay oo gabadha xaqeeda ay naga soo maaragtay sakariye intii ay gabadhu maqnayd waxaa la isla dhex marayay in afduubayaasha ay dalbadeen lacag madax furasho ah. warkaas maxaa ka jira? waa sax. lacag lacag oo ransom ayay dalbadeen. ay ku dhahayaan gabadhiina haddii inaan soo daayna rabno 5 milyan waa inay siisiin oo u dhiganta $50,000. ma la siiyey marka lacagta? lama siinin. in yar xitaa? in yar hataa lama siinin. laakiin waxay sameynayeen gabadha lacag account ay qabtay wax kalaba baxaayeen. anagana markaan ogaanay inay wax kaba bixiyeen 2 maalin ayaan u tagnay booliista. warqad aan ka dalbanay oo lagu xiraayo accountigaan ka xirnay.